uumysira oo dowladda ingiriisku ay shaacisay oo ku saabsan xisbullah iyo bariga dhexe dukumeentiyo sira oo dhowaan laga helay ingiriiska ayaa muujinaya in xukuumaddii ra-iisul wasaarihii hore ee boqortooyada u k toni balayr ay labaatan sano ka hor dejisay qorshe la doonayay in lagu kala diro galabka military ee xisbullah taasoo ahayd hadafka دعونا نرى كي حدث في الوطن هل تعتقدون أن قرشهن وحيدوني سيد إنه وكلا شقيه رئيس الوزاري هوريو اللبنان رفيق الحريري سيد اللقاء السوحيكتي دوكومنتي هذا واللوان لشاعيه إنجليزكا يوضع هذا القرش سوديا لقاته حزب الله وحين قاعد سيد إنجليزكو إن حزب الله أي كشقي سائر مع السياسة الدوكالية oo ay arrimaha milatari faraha ka qaado balse arintaas xisbullaahi waa ay ku gacan seyrtay ingiriiskuna wuu ku guuldaraystay inuu xisbullaahi arrintaasi ku qanciyo horaantii bishii luulio laba kun iyo saddexdii toni balayr ra-iisul wasaarahii ingiriiska wuxuu ku casumay rafiiq alxariiri inuu booqasho ku tago london kadib wadahado la socday muddo bil ah oo dhex maray رئيزل وزاريه يحل لغاس بقرطوية دا يوكي يا فرانسيسكا جاك شراك مدحوينيه فرانسيسكا وقتغاس جاك شراك ايا كوت المامي مدحونيه فرانسيسكا وقتغاس جاك شراك ايا كوت المامي حريري انو يهينين عرق تدير يا فلنقايا عقلي بادن مركا لغا حالا يوهان نانكا جيدي كان نبادا غار احان نمركا فكرك. فكركا هو فلسطين ياسر عرفات سوغو كولا إنو دقيشتو إساقا سيدا دوكومنتيا دا رهز الوزارة ها إنجريس كان لغا هلاي أي موچنا يان إنجريس كان يامرأيكم كو وحي كاشن يا إسرائيل سيا وغدا دعيان يا عرفاد إن لغا مارمان أي تهاي إنو محمود عباس أو مركا إسلاقا دقي رهز الوزارة له أود بلاران توني بلير وكو عسمي رفيق الحريري إنو صوب بوغدو tendowning street oo ah xarunta dowladda ingiriiska looga taliyo haddana qiimaynta wasaaradii arrimaha dibadda ee ingiriisku xilligaas waxay shaki gelisay in xariiri uu leeyahay aragti gaara oo ku saabsan carrafaad sidaas soo jirta haddana wasaaradda arrimaha dibadda ee ingiriisku waxay xilligaas soo jeedisay in xariiri uu mudan yahay in la dhegaysto sababtoo ah wuxuu si qoto dheer ugu lug lahaa siyaasada gobolkaoo dhan isla mar ahaantaana wuxuu lahaa hanti قول كورنان كتالا وزارة داري ما بدو وحي مركلة المانتي إن اي تاهي تهي إن لبارو حريرك مستقبل كا اي سوريا بشار الأسد ايو رفيق الحريري وزارة داري ما يا بدا اي هسيد وكرا لا عدي لطلياشة توني بلير باهيدا لوقبو إن لقفها إذا يستو رفيق الحريري سي أمي آميو وحبو قرطو يودا وكربتو لبنان xafiisyadii toni balayr iyo xogayihii arrimaha dibadda ee xilligaas ingiriiska oo la odran jiray jarkistruw ayaa diiradda saaray arrimaha ku saabsan siyaabaha loola macaamili karo xisbullah dowladahan ingiriiska iyo maraykanku waxaasoo dadaala waxay u marayeen inay meesha mar uun ka saaraan ururka xisbullah oo ay u arkayeen odox ku taagan reer galbeedka iyo israa'iilta ay naasnuujiyaan لنا عكلا خطر كشرتي لبنان وربحنا سياحة حفيز كبلير حقي سجار كارا أوين أي اللغوي رصدنا وإن كعدا دنا رفيق الحريري إنه كشقة يهدف أو آه إن عيد مدر لبنان أي بدلان حق حزب الله أكوسجا حتى كإسرائيل لبنان وإن أسوتشي دنا رفيق الحريري درين كي سامينتا ku iman doontaa xidhiirka dalka lubnaan iyo reer galbeedka haddii ururka xisbullah wuu hoggaankiisu sii jooga lubnaan uuna weeraro bartilmaameedyada reer galbeedku ay leeyihiin ayaa lagu yidhi qoraalka wakhtigaas waddamada reer galbeedku waxay si firfircoon ugu mashquulsanaayeen golaha jihaadka oo ah garabka militariga iyo amniga ee xisbullah يدور ايه يحسده كدح او صنيد حل قاس حزب الله هي اسرائيل تاسو الى هده كشت الدقائق النوغو كون فرتة لبنان وحلقه امي انيميت كمدا يورالكم كله مكبل يا رفيق الحرير و اهاضو اللي قبوريو هو قام لبنان انو استعماله سامين تيسا تيسة يقول يرقللي يورو حزب الله انو يحرق قلب كيس من oo uu diiradda saaro arrimaha siyaasada ee lubnaan oo keliya sida dukumentiya sira oo laga helay ingiriiska ayaa muujinaya waxaa jirtay in laga cabsi qabo in kooxda xisbullah ay weerarto bartimaamadyada reer galbeedka xafiiska xogeeyihii arrimaha dibadda ee maraykanka e xilligaas ayaa isna yidhi sidan waxaan rumaysnahay in garabka argagixiso ee xisbullah gaar ahaan ururka ammaanka dibadda ee golaha jihaadi uu leeyahay qorshooyin deg dega oo uu ku weerarayo danaha reer galbeedka haddii ay dhacdo inay dareemaan in lagu soo duulay ama ay rumaysan yihiin inay soo food saartay khatar jirta bishii janaay ee laba kun iyo labaatan ayay dowladda ingiriisku ururka xisbullahi ku dartay liiska ururada argagixisada taasoo macnaheedu yahay inay dembi tahay la macaamilkooda qaadashada fikirkooda koruqaadidda halkuligyadooda ama in wax dhaqaale ah loogu deeqo tan iyo horraantii <muchos> laba kun iyo saddexdii laamaha ammaanka ee lubnaan waxay ku howlgalayeen sidai ay uga hortegi lahaayeen kooxaha argagixisada lagu sheegay booliiska lubnaan ayaa gacanta ku dhigay kooxo ka kooban shan xubnood oo lagu eedeeyay inay qorshaynayeen weerar lagu qaado bartilmaameedyada reer galbeedka ee lubnaan warbixin qiimeyna oo ay sii daysay safaaradda ingiriiska ee dalka lubnan ayaa lagu sheegay in lubnaan aysan door weyn ku lahayn niyadna u hayn la dagaalanka kooxaha argagixisada iyo inay naadir tahay howlgal laga fulinayo oo ay ka qeyb qaadanayaan hay-adaha kala duwan مرور رئيس الوزاري هو لبنان رفيق الحريري بوكوشاكو تغي مغالاة لندن سفارة وحيوكولاتة لسينو موتيو رابطانك يوكي اي اه ان لهالو كالين لبنان اي دغال كالو قلوش رئيس ستيفن دي مستورا و أرجع ارقى اي قرمه قرامة قبل سنة سوريا اي اعص ان لبنان لسارو cadaadiska heerka ugu sarreeya si looga hortago xiisadda milatari ee ka jirta xadka u dhexeeya israa'il iyo lubnan